munaasabadan oo lagu soo bandhigayay buuggii miyiga ilaa madaxtooyada oo uu qoray wasiirkii hore ee madaxtooyada somaalilan ee xukuumaddii madaxweyne siilaanyo xirsi cali xaaji xasan ayaa lagu soo bandhigay hotel green balaasa ee magaalada hargeysa ee caasimadda somaalilan. munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a wasiiradii hore ee xukuumaddii madaxweyne axmed siilaanyo, aqoonyahano, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro, guddoomiyaha golaha guurtida somaalilan, asxaabta mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ee somaalilan, qorayaal caan ka ah dalka iyo marti sharaf aad u tiro badan. ugu horreyn waxaa munaasabadda kaftan iyo hadallo duurxula oo la xidhiidha hogaamiye xirsi cali xaaji xasan ka jeediyey qaar ka mid a wasiiradii hore ee xukuumaddii madaxweyne siilaanyo, aqoonyahano buugga soo akhriyey, iyo madax dhaqameed aqoon durugsan u leh hogaamiye xirsi oo qoraaga buugga oo madasha bandhigga ka hadlay, waxaana dhammaantood bay istuul taageen muhiimadda buugga hogaamiye xirsi uu soo bandhigay leeyahay ee miyiga ilaa madaxtooyada, iyagoo hoosa ka xariiqay inay qiimo badan tahay in miyiga lagu faano. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 20 cutub, cutub walbana uu qayb noloshiisa ka mid ah iyo qaybo noloshiisa ka horreeyayba uu kaga hadlayo. Mararka qaar waxaan is idhaahdaa buugga waxa loo habeyn kari lahaa 5 waaxood oo muhiima. Waa imaatinkiisii adduunyada iyo duruufihii ka horreeyey ee nolosha uu ku soo biiray, oo inta badan cutubyada ugu horreeya ka saddexaad inay ahayd baan jeclahay ay uu kaga hadlayo waxa weeyaan ababkiisii, gaashaanqaadnimadiisii, hanaqaadkiisii iyo kii Soomaalilanba oo isku beegmay, iyo labada cutuba u dambeeya oo dheeraad ah oo uu qoyskiisa iyo kaga hadlayo dardaaran guudba. Su-aashaas weydiinta leh waxa weeye saamaynta fara badan ee buugga ka muuqata, ma buugga leh mise magacaa leh mise ninka qoray xisibaana idinkay kuley qof bulshada dhexdeeda saamayn fara badan ku leh iyo buug qoro mar dadaalkiisa iyo kartidiisa qofnimo ayay muujinaysaa, mar labaadna waxay muujinaysaa ama iftiiminaysaa ama fursad u tahay inta kale ee dadku ku daydaan. Haddii aanad reer ladan ka dhalan, haddii aanad jaanis waxbarashada dee ugu sarreysa aanad helin, haddii aanad ehel iyo qaraabo iyo qabiilba aanad gacan ka helin, inaad keligaa haddaad iimaan leedahay oo isku kalsoon tahay, halka doonto aad gaari doonto. Marka aad baan ugu faraxsanahay xirsiinu isagoo taariikhdiisii ka soo sheekeeyey, hamigiisa ka sheekeeyey, halkuu gaadhay iyo halkuu igsanayba ka sheekeeyey, inaanu ku ladhin yacnii fursado aan asaagey helin baan helay ee isagu fursadaha gacantiisa ku sameeyey. Deebata shalay toolaan iskuni meel xaflad ah, markii xafladaan ka soo baxna baan ku yidhi war xirsi miyaad ritaayir garowin oo adiguna dee buug baad qortay yatimee wixin maya waxaan badanaa ku aqaanida dadka ritaayiriska ka noqday inay buugta qoraan ma wuxuu ni dee waxaan jeclaystay maadaama aan siyaasadda in badan ku jiray inaan dhacdooyinkiiga soo maray siyaasaddii nolosheyda inaan wax ku qoro deeta marka waxaan ku yidhi dee dhacdooyinkii madaxtooyadu badnaayeen intaas joogtay madaxtooyaday dhacdooyinkii ma soo wada koobta buugga ma ka wada qoran yahay ma wuxuu yidhi dhakhtar baan ahaayo wax badan oo runtii soo maray waan dhowrayaayo kumaan soo qorin buu yidhi. Xisbiga wadan iyo berigii dhawataan aad ugu horreeyey anigu xisbigaa xisbinimo uma gelin, qolonimona uma gelin, midna waa laynaanu ii gelin. Anigu xisbigaa markaan kulmiyo ahaana xisbaan la socday markuu wadani tagaynaysa ahaa inuu sooyaalkiisii nololeed ama taariikheed uu wax ka qoro. Buugga intaasaan kale waa ku bogaadinayaa waana ku hambalyeynayaa. Anigu buugga ma akhriyin, kolleyba buugga waxa wax laga yidhahdaa marka la akhriyo waa buug ballaadhan oo ka soo bilaabmaya ilaa iyo hanaqaadkiisii, dhalashadiisii ilaa iyo marxaladda maanta. Waxaa laga yaabaa siyaasaddii saacaddu dibaheedu ku dhacay inuu ku dhameeyey. Marka wax ka wadaashihiisu kolley waa marka la akhriyo. Buug in la qoraa wax yar ayaana maaha, waana arkaysaano xirsi. Waxaan ugu bishaaray oo ugu hambalyeynaya
السياسيين تقولي غير سومالا أبي تريتها وحبوك بوك قفي قري وحودي كان تقف هل تجري قطع أو أفسنو شامعة وكلتا كبح ما كان لو بوك قرصين لما بتشلون وكلا هيستا صدق بوك هذا قرصين صدق بتشل وساسو كلتا يا لون إيميا because time كجلي يريسيش كأي تعلميس ما كان يوم مجا لما قيود بكروي وأمي يو ملحتوية أمي بوادان كين وحيد بصاب حياة البلد تد كين بيرك هوري كرالي أنا ما بغيه ما دومي بصاب رشاي بصاب كراي لكن قفا كلامه أمي بصاب كراي هو بشيو كلمي هذا ولا يقول تمام بش هنسي وحنا نوارك يا دليل خصوصا بوغل كان إنه موجه اليوم عنوان كيف إن نكيد لنا محروم وفرقا نكيد القف كيد لنا لغفرة قف كيد لنا محروم وفرقا قولوا قالك كنت يوم إنو كنا قرأت أخريا hogamiyaha xisbiga mucaaradka wadani xirsi Cali Haaji Xasan oo ah qoraaga buugga miyiga ilaa madaxtooyada ayaa ka waramay waxyaabaha ku dhaliyay inuu buug iyo dhibaatooyinka uu la soo kulmay intii uu buugga ku jiray wuxuuna istuul taagay shookooyinka buugga ku qoran oo dhacdo run ah nimada quraanka leeyahay ayuu ma leeyahay in aan qayb ka noqdo waxaan in la baysay in aan shaqada siyaasadda maamulka ku jiray weli ku jiro in aan yani ku koobnaan baraha bulshada aan ka daalbaato ee qoraalka ku dhigay waxaan bilaabay qoraal taama ay ugu dhaalatay fikraddu ugu dhaalatay inaan wax qoraa waxaan filayay in aanay sagaal iyo sagaal shaqeeyay ayaa bilaabay ugu fududay inaan qoraa ugu dhaalatay qoraalkii igu horeeyayna xitaa hadda kuriyaan dib saxiixka yani aniga oo kutubta ka akhriyay oo garanaya ayaa mar waxaan dhisay procedure-ka iyo amniga nidaamka meesha yaala iyo inta aan soo akhriyay hadii jeedis balaha waxaan ayaa mar soo akhriyo iyo shinta la qabanaya way kala gooyeen maraasiinta iyo walaal la marayo iyo shaqada la qabanaya marka soo akhriyay leysa ka barbay kadibna xoraaga hadii muddo uu sii socdo oo uu ka sameeyay waxa ay wadi waxbarashada meesha ee hadda lahayd laakiinse waxaan ku soo gudbay محمد فرح بلا تلفزيون كي ستار هرقيس.